madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo kicitimay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo kaga qayb gelayay shirkii maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland waxa uu kaga hadlay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dagaalka deegaanka Tukaraq oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Somaliland. Gaas oo ka hadlaya arrimaha shirkii ku soo gabagabay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxa uu sheegay in shirku ku soo dhammaaday si is-afgarad ah ayna ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah. Dimuqraasiyadeynta iyo federaalaynta Soomaaliya arrimood muhiim u ah dib u hanashada qaranimadii iyo dowladnimada Soomaaliyeed runtii waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkii aad wada dhegeysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay oo siyaasaddu ka mid tahay arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen arrimaha bini-aadantinimada iyo humanitarianku ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa lagaga hadlay shirkan wuxuu kasoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay shirka dambe dhugu gaarsiiyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaali meela jooganba ugu hambaryeeyo curashada bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bishaas barakaysan uu noogu dambi dhaafo aanu iscafino dhammaanteen iyana waa nama fursadan ka faa'idaysanay. Waxaan rabaa inaan meel kasta joogaanba ugu hambaryeeyo. Dhanka kale, madaxweyne Gaas ayaa si adag uga hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Soomaaliland. Waxaan rabaa halkaa inaan hambaryo uga diro ciidamada xoogga dalka Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka ka difaacaya dadka hororka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta ku soo duraan oo qabsadaan inay si nabadgelyo ah u joogaan. Taasina waxaan u sheegay inaysan suurtagal ahayn goosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay nabad loo joogo bil cibaado hadda aanu galay inay dalka inta ku soo duuraan ay dhiig daadiyaan. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa gobolka Goosadka in Puntland ay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo iska celiso cid kasta oo kusoo duusha. Waxay ku socdaan xaq darro dhul aysan lahayn bay rabaan inay xuquuq qabsadaan ku haystaan suurtagalna maaha. Yaasaan u sheegaynaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibaddana waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, inay u diyaar garoobaan dagaal dheeraan, inay u diyaar garoobaan in ay sharaf ku noolaadaan, cizzi ku noolaadaan. Meeshii uu ka yimid waad garanaysaa Muuse Biixi halkaas uu ka yimid Tukaraq garoobaan inta yimaado inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo suurtagal lama, saasaan u sheegaynaa. Marka dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.